wadanka Germanyna dadka ku nool ee shacabka ah ee qaxootinimada ku jooga wadankaasi ayaa waxa si weyn u soo dhaweeyeen markii ay soo baxday in la doortay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu noqdo madaxweynaha wadanka Soomaaliya, waxaana ay muujiyeen sida ay ula dhacsayeen arrinkaas. Ay sheegeen in baarlamaanka Soomaaliya ay qaadeen tallaabo loo baahnaa, isla markaana rajo weyn ay ka qabaan in xaaladda wadanka Soomaaliya ay soo hagaagto. Tahliil Colaad Xasan ayaa warbixinta warka inooga soo diray wadanka Germany. Doorashadii arbacadii ka dhacday Muqdisho ee madaxweynaha Soomaaliya loogu doortay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo uu joogo uga dhignayd isbeddel iyo waa cusub oo u baryay. Inkastoo ay dalka ka fog yihiin, haddana qurbijoogtu waxay si dhow ula socotay doorashada. Jarmalka oo kaalmaha hore kaga jira dalalka Yurub ee Soomaalida ugu badan ay ku nool yihiin ayaa si weyn looga soo dhaweeyey madaxweynaha xafiiska la wareegaya. Halkan waa magaalada Kassel oo ku taalla gobolka Hiizen. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee degan magaalada ayaa goobtan u kireeyay inay wadajir ugu daawadaan doorashada. Inkastoo ay tiro kooban ahaayeen, haddana farxaddooda iyo rajada u bidhaantay ayaa ahayd mid aad u sarreysa. Waa bilaawgii ammaanka iyo raadinta amniga dalka Soomaaliyeed. Waa bilaawgii dimuqraadiyadda Soomaaliyeed. Qaar ka tirsan dhalinyarada oo hambalyo iyo dardaaranba u gudbiyey madaxweynaha xafiiska la wareegaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa dareenkooda weydiinay. Waxaan u hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, guusha aan gaarnay alxamdulillah waa Ilaahay mahadiisa waaye. Waxaan kaloo hambalyo iyo mahadcelin u soo dirayaa xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare sidii geesinimada lahayd ay ugu codeeyeen isbeddelka, sidii geesinimada lahayd ay ugu hiiliyeen danta dalka iyo dadka. Musharixii matalayay mudane madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ahaa inaan isleeyahay inuu yahay codkii shacabka, waxaa maanta xaqiiqooday in aysan weli dhimanin wadaniyadii iyo soomaalinimadii. Lagu aaminay wax kalsooni oo dhan baa lagu siiyey dal iyo dibad. Waxa weeye shacabku saasay kugu heelan yihiin. Haddii aad qasriga aad dhex fadhiisato oo marka qof kasta oo musharaxa xil doonayo qayluu ku dhuftaa codka isiiya, marka la siiyana madaxtooyada ma dhaafo iyo reeriisa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taariikhdu aad geli doontaa. Wixii aad sheegaysay qabo, dadkuna isku kaamid ha noqdeen. Waddankana ciidamada shisheeye ee awalba aa lahayd waa la dagaalsanahay, ha lagaa arko oo ka saar. Oo ciidamadii aad tiri mushahar baan u qorayaa, sababtoo hambal iyo waxba tari mayso. Wixii aad ballan qaaday baanu kaaga fadhinaa haddaanan shacab weynaha Soomaaliyeed. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ayaa hantay taageerada shacabka, waxaana hor yaalla howl adag oo ah inuu la yimaado filashooyinka dadka Soomaaliyeed. Qurbijoogtana waxay ka rajo qabtaa Soomaaliya oo nabad ah iyo guri amnigiisa la ysku hadleyn karo. Ammaanada dalkaanu leeyahay iyo aanu xafido inaan cadaaladda ka shaqeeyo iyo inaan dadka saboolka ama daryeelka aan gacan siino aan caawino. Tahliil Colaad Xasan, Kalsan TV, Bartamaha Jarmalka.